kulan waan daawadayaal halkan waa janalka dabagalka wararka waana 4ta bisha December 2019 qodobadan idii heenana kuwada ugu waaweyn waxa kamid ah faahfaahina ka soo baxaya dilka uu ilbajaad la ahaa oo ka dhacay Muqdisho diiwaanka xogta shaqaalaha dawladda oo lagu soo daray nooca dhiigooda wasiirka dastuurka iyo gudoomiye Umar Filish oo ka wada hadlay maqaamka caasimadda Muqdisho qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka galmudug oo eedeeyay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya dalka ee saldhiga ka dhigan doonaan ciidamada badda Itoobiyada cusub oo la ogaaday askari ka tirsan ciidamada dawladda oo lagu dilay dhuusa Mareeb iyo Sheikh Cali Wajiis oo ka dhawaajiyay in aanan laga yeeli doonin Cabdiraxmaan Cabdishakuur in uu qoolkii nabigeena naxariis iyo nabadgelyo korkiisa aatee uu ku jeejeeso. Intaasina waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii ugu door karoon warka janalka dabagalka wararka. Fadlan haddii aad nagu cusubtaan nagu soo biir oo subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u hela wararka 24 gazaacan halkan ku baahino aragtidaada halkoosa nagu reeb muuqaalkana sheer garee waadna ku maasantaa inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalka dabagalka wararka haatanna warkii oo faahfaahsan. Waxa isu soo taraya wararka laga helayo dilka wiil bajaaj la ahaa oo ka dhacay magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya. Mid ka mid ah dhalinyarada ku shaqeysata mootada nooca loo yaqaano bajaajka ama dhudhugleyda ayaa lagu dilay agagaarka xaruntii X kuryadii Jaalaziyad ee magaalada Muqdisho. Sida ay sheegayaan dad goob joogayaal, dilka ninkan ayaa waxaa geystay askari ka tirsan ciidamada dawladda oo ka mid ahaa ciidamo ku sugnaa bar control oo halkaasi ku taalay. Wararka ayaa sheegay in askariga iyo darawalka bajaajlaha ay murmeen dilka ka hor, waxaana baxsaday askariga falka dilka ah geystay. Dilalka ciidamada dawladdu u geysanayaan bajaajleyda ayaa joogta ka noqday magaalada Muqdisho, iyadoona sanadkan sii dhammaanayo gudihiisa la dilay ku dhawaad 20 bajaajla ah. Dhowr maalmood ka hor ayay ahayd markii ciidamo ku socday gaari nooca loo yaqaano qooqan oo marayay agagaarka isgooska Banaadir ee si bareer ah u dileen wiil dhalinyaro ah oo watay mooto bajaaj, iyagoona kadibna oo goobta ka dhaqaaqay, lamana oga ilaa haatan in gacanta lagu soo dhigay askartii falkaasi dilka ka dambeeyay. Sidoo kalena waxaa yar in inta badan cadaaladda la horkeeno askarta dilalka u geysata wadayaasha mooto bajaajka. Wararkii dilalka la xiriira ayaanu ku gudu jirnaa. Askari ka tirsan ciidamada dawladdana waxaa lagu dilay degmada dhuusa Mareeb. Askarigan oo ka mid ahaa ciidamada dawladda ayaa lagu dilay magaalada Dhuusa Mareeb ee xarunta maamulka galmudug. Sida wararku sheegayaan, dilka askarigan ayaa waxaa geystay askari kale oo ka tirsan ciidamada dawladda oo magaaladaasi ku sugnaa. Goob joogayaal ayaa ku waramay in labada askari uu markii hore soo kala dhex galay muran, kadibna uu midkood toogasho ku dilay askarigii kale. Saraakiisha ammaanka Dhuusa Mareeb ayaa sheegay in askariga dilka geystay oo isku dayay inuu baxsado, balse lagu guuleystay in la qabto, waxaana la dhigay xabsi ku yaala degmadaasi. Waa markii ugu horeysa magaalada Dhuusa Mareeb lagu dilay askari, tan iyo markii dhowr bilood ka hor halkaas la geeyay ciidamada dawladda lana qarameeyay oo kuwii Ahlu Sunna ee halkaasi hore ugu sugnaa. Geesta kalena diiwaanka xogta shaqaalaha dawladda ayaa lagu soo daray nooca dhiigooda. Keedka xogta diiwaanka shaqaalaha dawladda ayaa loo rogayaa mid online ah ama digitala, waxaana lagu soo daray in la ogaado xogta nooca dhiiga ee qofka. Dhammaan shaqaalaha dawladda ee diiwaan gashan ayaa dib loogu laabanayaa afeelashooda, waxaana kadib lagu darayaa nooca dhiiga qofka iyadoo shaqaalaha ee foomka ay buuxinayaan ku qoran tahay meel ay ku sheegayaan nooca dhiigooda qofkii aan ogeyna ee qasab tahay in uu soo ogaado. Shaqaalaha ayaa markii hore la ogeyn nooca dhiigooda, waxaase hadda lagu soo daray arrinta sida ay noo sheegeen xubno ka mid ah xafiiska ra-iisul wasaaraha, taas oo qayb ka ah isbeddelka guud ee lagu sameynayo diiwaanka shaqaalaha. Qorshahan ayaa qayb ka ah dib u soo laabasho guud oo lagu sameynayo dhammaan shaqaalaha dawladda si qof kasta looga hayo xog buuxda oo aan wax shaki ah ku jirin. Shaqaalaha ayaa hore loogu xiray shuruudo ay ka mid yihiin in ay dammiin ka noqdaan odayaal iyo xildhibaano ku beela si dhammaan shakiyada jira meesha looga bixiyo kadib qarxii xarunta gobolka ee fulisa gabar shaqaale ahayd. Arrintan ayaana qayb ka ah sugidda amniga, waxaana ujeedku u yahay in cid kasta oo lagu tuhmayo xiriiro kooxaha argagixisada laga dhex saaro dawladda, sida ay sheegeen xubno ka tirsan dawladda. Qorshaha lagu soo ogaanayo nooca dhiigga shaqaalaha ayaa sidoo kale ka caawin karta dawladda inay si degdeg ah loo caawin karo qofka shaqaalaha markii uu dhib uu soo gaaro.
halka duulin daawadayaal naga la socotaan waa janaalka dabagalka wararka ee minkana Sheikh Cali Wajiis waxa uu ka dhawaajiyay in aanan laga yeeli doonin Cabdiraxmaan Cabdishakuur in qolkii nabigeena naxariis iyo nabadgelyo korkiisa atee uu ku jeejeeso Sheikh Cali Wajiis oo ka mid ah golaha guud ee culimada Soomaaliyeed ayaa ka hadlay hadal dhawaan ka soo yeeray siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame oo ahaa inay jiraan culimo dafirayo xuquuqda haweenka isla markaasna ku tilmaamay inay yihiin kuwa aqli iyo diin yar Sheikh Cali Wajiis ayaa sheegay in Cabdiraxmaan Cabdishakuur hore loogu ogaa inuu aflagaadeeyo culimada iyo madaxda talada heeso balse uu hadda ku soo darsaday inuu ku jeejeeso diinta Islaamka isagoo isweydiiyey hadii arintaas ay ka tahay kursi jaceyl Cabdiraxmaan Cabdishakuur aflagaadada culimada iyo madaxda talada heeso waaba lagu ogaayay in uu diinta ku jeejeeso ma kursi jaceyl ayaa gaarsiiyay ayuu yiri Sheikh Cali Wajiis oo arrinkan kaga hadlay qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook-ga Sheikh ayaa tilmaamay inaysan u jawaabin Cabdiraxmaan Cabdishakuur markii uu culimada ku tilmaamay inay yihiin kuwa u shaqeeya dowladda maadaama uu sheegay in ciidooda iyo amaantooda aysan qadiyad u ahayn balse ay aqbali karin in hadalka rasuulka naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee lagu tilmaamo mid been ah laguna jeejeeso sida uu hadalku u dhigay isla markaasna ay arrintan tahay mid aad u culus oo muslimiinta aysan u dulqaadan karin wasiirka dastuurka iyo gudoomiye Cumar Filishna waxay ka wada hadleen maqaamka caasimadda Muqdisho wasiirka wasaaradda arrimaha dastuurka xukuumadda Soomaaliya Saalax Axmed Jaama ayaa xafiiskiisa ku qaabilay gudoomiyaha gobolka Banaadir aanu duqa Muqdisho mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish iyagoona ka wada hadlay arrimaha dib u eegista dastuurka gaar ahaan maqaamka caasimadda Muqdisho ee ku dhex yeelanayso nidaamka federaalka gudoomiyaha ayaa la siiyay warbixin ku saabsaneen nooca maqaamka caasimadda ee ka jira dowladaha federaalka dunida si aragti looga qaato gudoomiyaha ayaa ka mahadceliyay warbixinta tifaftiran ee loo soo bandhigay waxa uuna ballan qaaday in ay si dhow la shaqeyn doonaan hay'adaha u xilsaaran dib u eegista dastuurka isla markaasna dadka degan caasimadda ee diyaar u yihiin inay aragtidooda ku beeriyaan howlaha socda ee ku aadan dastuurka wasiir Saalax ayaa bogaadiyay sida maamulka gobolku ay waqtigooda u siinayaan arrimaha masiiriga ah ee dalka gaar ahaan dastuurka dastuurku ma aha wax wasaaradda dastuurka kaliya ku xiran balse waa waxyaabo 800% khuseeya hay'adaha dowladda ee kala duwan waa in ay aragti ka keenaan aagga ay hay'ad walba ay ku hoolan tahay tusaale waa in wasaaradda caafimaadka ay aragti ka keentaa sida loo maamulayo caafimaadka waxbarashadana sidoo kale waa in ay ku saleeyaan cilmi baaris ayuu yiri wasiirka dastuurka mudane Saalax Axmed Jaama wasaaradda dastuurka ayaa wada howlo muhiim ah oo arrimaha dib u eegista dastuurka waxayna kulamo shaqo oo badan hore ula yeelatay lana yeelan doonta hay'adaha kala duwan ee dowladda kuwaasi oo udub dhexaad u ah arrimaha geeddi-socodka dib u eegista dastuurka arrimaha u badan wadaxaajoodka siyaasadda si loogu daro dastuurka ayaa waxaa looga doodi doonaa banaanbax xooleed ballaaran oo ay wasaaraddu la yeelan doonto golaha wasiirada si aragti mideysan looga yeesho arrinkaasi iminkana markaan oo eegnana qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka galmudug waxa eedeen u jeediyeen wasiirka arrimaha gudaha qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee maamulka galmudug ayaa warbaahinta kula hadlay magaalada Dhuuso Mareeb ee caasimadda gobolka Galgaduud ayaa eedeen u jeediyeen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriya ayaa ku eedeeyeen inuu xareeyay odayaal aan ka mid ahayn saxiixayaasha galmudug si uu u soo xulaan xildhibaanada galmudug odayaasha dhaqanka ayaa sheegay in ay ka mid noqon doonin maamulka galmudug haddii wasiirka arrimaha gudaha uusan odayaasha dhaqanka ka joojin faragelinta uu ku hayo qaar ka mid ah beelaha galmudug waxay sidoo kale xuseen in dowladda Soomaaliya ay doonayso shakhsiyaadka ay xareeyeen in ay soo xulaan xildhibaano iyaga taageersan ugu dambeyn madaxweyne Farmaajo ayaa ugu baaqeen inuu wax ka qabto dhibaatada ka taagan Dhuuso Mareeb ee uu wado wasiirka arrimaha gudaha koor inta aysan dib ugu laaban deegaanadii ay ka yimaadeen ugu dambeyntiina dalka ay saldhigga ka dhigan doonaan ciidamada cusub ee Itoobiya ayaa la ogaaday ciidamada badda Itoobiya ee cusub ayaa saldhiggoodu waxa uu noqon doonaa dalka Jabuuti halka xarunta taliska dhexe ee noqon doonto magaalada Baahidar waxaana sidaasi warisay warbaahinta Capital Itoobiya ayadoo oo muddo laga fikirayay in ciidamada badda saldhigga looga dhigo dalalka Suudaan, Eritrea ama Jabuuti midkood
ayaa ilo wareediyo lagu kalsoon yahay waxa ay kabitaal Itoobiya u sheegay in dawladdu ay go'aansatay Djibouti. Ilo wareediyada ayaa sheegay in intii lagu gudu jiray abooqashadii uu Djibouti ku tagay 7-aadkii 3-aad bishii Oktoobar, Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed ee arintan kala hadleen madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Faransa ayaa dawladda Itoobiya ka caawinaysa dib u dhiska ciidamada badda, waxaana iminka qaar ka mid ah shaqaalaha lagu tababaraya dalka Faransa oo ah mid ka mid ah dalalka taageerada ugu weyn siiya isbeddelka ka socda Itoobiya. Ila wareedyada ayaa dhinaca kale sheegay in xarunta taliska ciidamada ay noqon doonto magaalada Baahidar ee caasimadda gobolka Amhara. Hannaanka dib loogu aasaasayo ciidamada badda Itoobiya ayaa waxaa hogaaminaya General Gindu Gezu oo la filayo inuu noqdo taliyaha ciidamada kadib markii Eritrea ay ka go'day inay noqoto dal madax banaan sanadkii 1993. Itoobiya waxay noqotay dal aan bad lahayn waxaana la baabiyay ciidamadii badda ee dalkaas markii uu ra'iisul wasaare noqday bishii Abriil 2018. Abiy Ahmed waxa uu ku dhawaaqay in Itoobiya dib u dhiseyso ciidamada badda dalkaasi. Gudahana daawadayaal wanaagsan, warkii aad kala socoteen jarnalka dabagalka wararka, fadlan hadii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo subscribe saar jarnalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada ah ee la wararka 24 saacan halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose nagu reeb muuqaalkana share garee, waana ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen dabagalka wararka.